salaam allaahi calaykum kulanti wanaagsan khiyaarteenna ku soo dhowaada qodobixiisa badan oo aan idinku hayno liverpool oo ku tumanaysa manchester united xabi hernandez oo isagu ka hadlaya sidii waddada guulaha ugu soo noqon lahaayeen pep oo isagu yidhi champions league xiisihiisa ha la weydiiyo arsenal iyo weliba sheekooyin kale oo ku saabsan bavaria xaalkeeda qurux badnayn kuwa iyo kuwo kale iyo xiise badan ayaan idinku haynaa xidigii united heshiiska loo cusboonaysiiyey tokheel oo xalkiisa qurux badnayn kuwa iyo kuwo kale waan idin haynaayo fadlan subscribe saaro sii sheer gale saaxiibadiina la wadaaga dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya aad uga mahadsantihin si aad ugu xarantiin barteena barnaamijku xarisboonsagareeya shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda dotcom iyo weliba dukaanka smartfoonada lagu iibiyo ezag smartphones nairobi kenya aanu ku bilownay thomas tokheel ayaa sawiradii ugu horreeyey laga qaaday maanta tababarkii uu sameeyey waxaa la tilmaamaya in body language-kiisu laga dareemayo frustration uu ku furan yahay islamarkaana dabcan khubarada waxay tilmaamayaan ninka xaaladan qurux badnayn isagu inay haysto islamarkaan nadiyo kubadda cagta bavaria xilaareedka waxaa laga yaabaa in shaqada laga fiijiyo la yidhaahdo balbaxa gurigaaga iska aad wax kale hanoo qabanin waad mahadsantahay intaad joogtay khasaaran baad nala joogtay naga tag anala joogi marka waan arki doonaa iyaduna wararkii ugu dambeeyey nadiga kubadda cagta markaasi city macalinkeeda pep guardiola ayaan ka hadli doonaa dabcan ninkan hadalku isagu yidhi arsenal iyo weliba tartanka britol intaan ka hadlinba waxaa leeyahay ninkan waxaa loo dooran doonaa macalinka ugu fiican taariikhda dunida kubadda cagta hubaal shaki la-aan waxaa leeyahay wuxuu noqon doonaa mid ka mida macalimiinta ugu fiican runtii incredible shaqo qurux badan buu isagu qabanayaa dabcan haddii xilaareedkan saddexle isagu qaado wax badan buu samayn doonaa nadiga kubadda cagta barcelona 14 koob buu qaaday baa leeyahay bayern 7 koob 9na city markaasi weliba xitaa ogsoonow 2 champions league baa ku jirtay markaasi oo u qaaday nadiga kubadda cagta markaasi barcelona bayern uma qaadin haddii laakiin sanadkan saddexle u qaado kooxdii labaad ingiriiska qaada buu noqon doonaa weliba xitaa wuxuu u qaadi doonaa koox kale oo ay champions league lagu wareeriyey messi baa wax kaa dhigay baa maalin kasta loola taagan yahay waan arki doonaa isla beebkan markaasi ku waxa uu leeyahay waxa aad igu wadaan aniga ma qaadan karo waxa aniga aad igu wadaan ma qaadan karo buu leeyahay marka hadda wuxuu doonayaa sanadkan rekaroon inuu sameeyo wax badan marka iska tiiriyo runtii pep su-aalo badan baa laga weydiiyey maanta shirkiisa jaraa'id isaguu sameeyey dabcan ka waran baa lidi arsenal wuxuu isaguu sheegay wax badan markaasi oo ka soocan kuwa kale maan samaynin buu yihi wax iska dabiici baan samaynay buu yihi saas ma dabiici ku tihi marka dabiici haddii ahayn oo wax ka soconaad samaysa maxay noqon doontaa marka odagii beeb ahaa sias buu leeyahay iska jibijibi lahayn kulaha waxa ma joogsanayo waa isku kalsoonahay buu yihi anagu kalsoonidan ayaana keenaysa buu yidhi in wax walba markaasi laga sarreysiyo aggressive kooxda ay noqoto islamarkaan cadow oo kalean ugula dhaqano buu yidhi wuxuu sheegay diyaarna u nahay xitaa wuxuu isagu yidhi hadda xaaladiisu aad bay wanaagsan tahay ake kevin de bruyne buu ammaanay iyo weliba wiilasha kale arsenal champions league inay kusoo noqotay xiisaha champions league waa muhiim buu yidhi laakiin hala weydiiyo arsenal qiimaha uu isagu champions league leeyahay dabcan kadib koofitaankii kooxda kubadda cagta ee manchester united shabakada markaasi opta iyo weliba super computer labaduba waxay saadaalinayaan nadiga kubadda cagta united in kaalinta afraad ee u dhici doonto islamarkaana nadiga kubadda cagta liverpool ayaa cabsida ugu weyn hadda iyagu ka qabaan wanagaa liverpool xoogaa bay u jiraan laakiin ogsoono farqigu waa 7.8 waxaan ka badnayn markaasi marka ilbiriqsi kastaaba wax isbedeli karaan lama dhihi karo liverpool kuma dhamaysanayso top foorka liverpool johannesburg hadday wada badiso inta dhiman kulamada u haray kuwana markaasi jelsea u dhiman ogsoono adiga waxaa u dhiman jelsea adiga ma biyo maaha ma la iska dulmaraya maalin kasta laga yaabay kulamada qaar kaasna inuu noqdo ki united ma garan kartid marka brighton oo habaaran baa ku jirto u caraysan marka ma garan kartid aston villa baa ku jirto kulanka ugu soo horeeya marka waxaa leeyahy kaalinta afraad bay geli doontaa manchester united saddexaadna newcastle baa qaadan doonta markaasi xogaha ka imanaya waddankaasi qatar waxaa leeyahay haddii qatar sheekh jaasim isagu gacanta uu ku dhigo manchester united waxaa dhici karta qaladkii 2017 iyagu ay galeen mar kale inay ku celiyaan xoguhu waxay sheegayaan in ninkii neymar junior ahaa iyagu ay qaadan karayaan islamarkaana safkooda ay geyn karayaan waa mid ka mid a xidigaha cajiib cambelivalka lagu tilmaamayo aan sahlnayn waa nin qualitygiisu u muuqdo dood kama taagnaa inuu cajiib yahayna dee shaki maba la gelinayaba laakiin mushkiladiisu ma aha nin maaragtay waqti xaadirkan kooxda jiidi kara macnaha waqti xaadirkan waxaan ula jeedaa ma aha marka nin aad dhihi kartid neymarkan waxa uu yahay laacib aad ku tashan kartid oo haddiiba saas ay dhacdo kooxdu xambaaraya marka loo baahdo ma aha
iska maqan yahay indibaad badan ma laha marka Man United baa doonaysa inay qaadato baa leeyahay waa haddii reer qadar gacantay ku dhigan kastoo qadar hadda dharbaxa lagu dhuftayo oo Sir Jim Ratcliffe uu isagu diyaar yahay uu yiraaniga besamoot laakiin waa waani adiga wax qaybsanayn ka gaba dhinaca kaala cunaya anigana waxa loo rumaa Kansas City besada waan arki doonaa markaasi nadiga kubadda cagta Bavaria waxay noqotay nadiga ugu dhow ee qaadan karaysa ninka lagu magacaabo Matteo Kovacic ninkan nadiga kubadda cagta Chelsea wuxuu doonayaa isaguna isaga tago xuquun waxay tilmaamayaan inuusan diyaar u ahayn waqti kale inuu ku sii qaato qalcadda Stamford Bridge maxaa yeelay wuxuu ka mid yahay xidiga horta bixi doona dabcan naadigaha ka timaado isagana ama isagaa ka timaado sababtoo isagu sanad baa u haray naadigu way ogtahay markaasi bilaash inuu kaga tagayo sanadka soo aadan kuma faraxsana markaa bal marka ay ku doonayaan naadiyo la mid ah Man City oo kale naadi guuleeda naadiyo la mid ah Bavaria oo kale Manchester oo lagu sheegayo yani qiimahoodu waa qiyaasi kartaa markaasi iska dabiici meel galab galab isagu inuu yiraahdo waan ka tagayaa oo waxa markaasi u furan xidiga markaa waan arki doonaa Matteo Kovacic warkii ugu dambeeyay Bavaria ay la xiriirinayaan qalcadda Emirates Stadium ee kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal ay ku ciyaartana wararka caawa laga qoray waxaa la yeenaa adiga kubadda cagta ee West Ham bay u tagi doonaan isla markaana Chelsea xitaa way kaga hormarayaan dabcan naadigan waxay ku xirnaan doontaa horta iyadu Jiminisigu u soo baxeen marka naadiga waxa la yeenaa adiga waxa leedahay maxaa doonaysa Chelsea meel oo khamiis lay ah oo conference league xitaa aan laga ciyaarin miya rabtaa baa la yeenaa inaad ka ciyaartid haa warma conference league baa doonaysa baa leey mandiqi baa aqli miyaad u cas baa leey oo aqliga miyaad ku dartaan baa leey marka de reer West Ham iyo Declan Rice aniga Jiminis baa u ciyaaray bay Arsenal Arsenal waxa leedahay Chelsea oo conference league iyo meelaha ah ka wareegaysa khamiis iyo jimco iyo wareegaysa war aniga Champions League baan ciyaarayaa iimo marka sababtan u dooran doonaa baa leenadii kubadda cagta Chelsea Arsenal bedelkeeda Chelsea markaasi waan arki doonaa Chelsea waxa leeyahay shax adag bay isu heleysaa Fieri, Lukaku, Kai Havertz, Felix, Kovacic iyo Kante iyo Nicky Jungwe lahaa iyo balaayo dhan baa marka ugu jirto waan arki doonaa markaasi rasmiyan wararka ka imanaya nadiga kubadda cagta Manchester United waxa leeyahay waxay heshiiska ugu dareen mid ka mid ah saxiixadoodii aadka loo hadalay waqtiyadii ugu dambeeyay Alejandro Garnacho Alejandro Garnacho waa mid ka mid ah xidigaha ugu cajiibsan muhiimad kubadeed oo aad loogu dagaalamay Real Madrid iyo Manchester United waa ku dagaalamay waqtiyadii ugu dambeeyay United asalkeedu waxay ka soo xaday magaalada Madrid haa David bay ahayd xoog indhahooda shanta Atletico laga soo qaaday markaa hadda Atletico iska day waa doonaysay Real Madrid iyo baa rabtay inay qaato maxay yaray laab quality le way haa Martial cunugu waa dhab Martial cunugu waa baaduba dhul ku jiiday adiga ku wajay cunugu balaayo cunugu hadaba wuxuu isagu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay markana isaga iyo qoyskiisa ay ku faanayaan talaabada nadiga kubadda cagta United marka ninkan nadiga kubadda cagta United Garnacho la lawks dilata ku isagu seenaya wuxuu yiri mas'uuliyad waan qaadaya 100% waan u ahaan doonaa mar walba kooxu sidaan u caawin lahaa ninku booskiisa iska siiya marka anigu anigu qolka labiska Bruno ii dhaaf booskiisa Bruno meeshii la rabay maaradde nambarkiisa dadad iyo qolka labiska booskiisa waa isku taagay qadiyan buu ka tagnaa marka Bruno sheekadiisa marka Bruno ma sahalno odagii ahaa wuxuu yiri ninka Bruno ah horta uu mas'uul buu yiri oo ka tanag baa ka hadlay wuxuu yiri ma taqaana horta wuxuu ninka nin cajiib ah ninka nin cajiib ah buu yiri maxay eele wuxuu yiri diyaar ma uusan u ahayn buu yiri kulankan dhaawac iyo xubuu ka baqay buu haddana boqolkiiba boqol buu isagu noqday buu yiri markana kooxdu u caawiyay maxay idin sheegaya buu yiri in mas'uuliyaddaas oo kale aad qaadaan ee aad noqotaan sida laacibkan oo kale markaas war ninkan oo kale noqdo buu yiri maxay tahay wax meelaha la wareegaysaan dhiig isku yeela oo dadnimo muujiya oo dagaalama warkiisu waa kaayo wax ka barta buu leeyahay ninkii Brunaha ku dayashana ka dhigtaan khabiirka cawska macalinka kooxda kubadda cagta Barcelona Xavi Hernandez ayaa isagu wuxuu ka hadlay arinta ku saabsan khabiirka cawska qosleyman dhacas markii lagu yeeray wuxuu yiri horta kulamo aad u liita baan ciyaarnay buu yiri Rayo Vallecano kulamadii Real Madrid sida noo soo inkaartayna jug noo soo siiso wareer baa ka bixilaanay buu anagu hadda Dembele baa u soo noqday saddex bil kadib wuxuu leeyahay Christensen baa noo soo noqday wax aad u fiican buu leeyahay haday ku soo bilaabo garaadi kale waan arki doonaa buu yiri wuxuu isagu sheegay Real Betis ta ka dhacdo waa la yaabi doonaa buu yiri laakiin wuxuu yiri Rafinha xilal qurux badan buu isagu sameynayaa dabcan waqtiyada qaar Jabal buu dareemayaa buu yiri
لكن مر بوحو دوني وحو في عينو سمية كورن بالي عن سوفاتي رافيني إيفاران توريس هكا في عن بويدو وعد معناها ديالك أبيه قيبك تودريمي سا مركز وحو يري مستوي سما قارسي سنة رافيني يقول مركا فاران توريس مركو كفي عن هذا يسوق لنا في عليا وديال توس مركز اني كان حلالات كان انو بحوا وصورة قلب الليم مركا وانا اركي دونا وان اضاقي كلبها اضحي شونا يماها اضحي شونا يو ما بجري تو مركزي يمال حتى وقصد رزوما باركي يو كلها ها جوتو وحي رورتو حالكي سو بغولكي وبغول ماها وان اركي دونا بويري وكول وليا لكن وعيار بيوبا ناندن تبريم كانو توصو نغنيا وحي ري حلالاتك قلها يونايتد كما ديسن يا مقتاه حلالاتك وحا حسوسان دونا كلها باكورتيني هاوي باكورت وادي ورتو مانشستر او بويري idii kumil maanteen ha wan xusan doona buur xileereedka markaasi ilbirqsiid wax jibsana ha bin joogsanay ayagu wargaasi alaas club waa bariya waa wareer odogo meel duqeyn oo aan jiray laga nabad galab aan jiray bariyaanada mar uu ku tuuro city mar uu ku tuuro kaas mar uu city yiraado 9 milyan baa anaga haysana 900 milyan baa suuq gudiyan balaay uu ku tuuro marka waan arki doonaa nadii kubadda cagta Real Madrid macallinkeeda ninka lagu magacaabo Carlo Ancelotti waxa uu soo ka hadlay arrinta ku saabsan Vinicius Junior iyo waliba markaas sida loogu ololay garoonka gudihiisa wuxuu yiri dabcan Vini wuxuu yiri mushaakil uu isagu wajahay sababtoo wuxuu yiri riyad badan oo wanaagsan baa lagu leeyahay waxyaabo badan baa lagu sameynayaa waxa soo galay aqal galmaa buu yiri Modric dhaawac baa soo gaaray kulankii Girona wuxuu yiri deewan arki doonaa buu yiri hadii 100% noqon karayo waliba xitaa koobka Madrid waxay ciyaari doontaa koobka marka koobka dalare finalkii soo dugtii Soma markii doona ay Madrid kan koob waya Girona amal iyo Villarreal amal isku aadin ka hoos bixiyaan ceebti ugu weynad baa dhici doonta marka iska ilaaliya kan laakiin Madrid waa dhaawacmay wararkii ugu dambeeyay isbeddel maamayaan sidoo kale wuxuu leeyahay Ceballos Camavinga Chomini Rodrigo Valverde baa naysan abuulay wararka laga helayo waxa leeyahay nadiga kubada cagta Manchester United waxay u dagaalamaysaa laba xidig Jonathan David oo ay u dagaalamayaan isla markaana Chelsea ay kula tartamayaan sidoo kale iyo waliba Harry Kane dabcan horta Tottenham waxay u sheegaysaa 100 milyan horta diyaar uma aha iyagu United iyo Chelsea toos inay uga iibiyaan ha taami muqbal wuxuu leeyahay Daniel Levy ma doonayo in naadiyo toos ula tartamay waraad tartan maxaa kaaga jira tartan maxaa adiga tartan maxaa kaaga jira tartan ma shaqulada shaqo ma joondo bado maxaa isku wareerinaysa adiga badaas ma ku jirtiin maleen ma isku wareegtiin jilsi si aha ta jilsi weeri aan u baahan tahay anigu city baan seen la city la kaalan baa joogo marka united meesha ugu macquulsan waa jilsi idha hata waa u baahan tahay macquul laakiin macanka ku xirnaan doonta ee mashruuca marka labada naadi waa la tartamaya ma rabeen inuu farta ka saaro baa leeyahay Barcelona waa loo ogolaaday Champions League inay ciyaartaba leex laareedka soo aadan sababtoo ah go'aan ba horto iman doona. Ogolaanshaha loo siinayaa inay tartamaan ilaa 15ka bisha May. Laakiin ogsoono 15ka bisha May hadda way. Sooma. Lisensiga markaas soo baxaya oo loo ogolaanay inay ciyaaraan. Laakiin taa kama dhigin inaan la ciqaabi doonaade. Waa la ciqaabaya. Maana la akhirka aniga san filay lacag baa lagu ciqaabaya yaani laakin lacagta waxa way lacagta ma tii 1 milyan dii kan aad tiraad in shan sano jaminisiga kugu ciqaabana shan sano ugu roon oo maleena maxay shaafta mana meesha ma daba u jeedane cid telefishinka yaa la xiray si wada odagii jifrin aha iyo ku yaha cid telefishinka waa xireen jiida loo xiray miyadan marka maskaxdaadu garanayn adigu marka odagu ma lama garan karayse wax ka yiin hadaba Barcelona marka Champions League xilareedka dambe u ciyaari doonta lisensiga ogolaanshahan waxa la siin doonaa 15ka bisha walay laakiin waan arki doonaa daarintina greer baa lagu haysta mana saalna shishaar greer saaxiibadan la wadaag waxaan la wadaan kulmi doonaa bye bye